waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan adigu soo dhaweysaan reer burcoy reer togdheer reer burco waxaan ku faraxsanahay inaad halkan igu soo dhaweysaan haddii aan mikrofoonka dambiye soo kama wacna waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhaweyntaad halkan igu soo dhaweyseen soo dhaweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay la-eg tahay heerka ay la-eg tahay darajada ay tahay aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid qof qof iyo dhinac iyo hay-ad hay-ad dadkii reer burco ayaa halkan igu soo dhaweynaya waad mahadsantihiin dhammaantiin waad mahadsantihiin habeen ay khamiisi soo gelayso habeen ay khamiisi soo gelayso maanta oo kalena ay 7-iyo-10ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 8-iyo-10ka bisha afaraad 2019kii ayaa waddadan horteenna laygu qaaday gaadhi anigoo ka tiinadaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta gaadhi baan saarnaa waan xidhxidhnaa keligay baana lay watay maantana waxa weeye reer burco dhan baa ii soo baxday waa guul xagga rabbi ka tii markii ugu dambaysay magaalada burco aan si nabada ku dhex maro waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12-aad 2017-ka markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha 6-aad 2020-ka fadligaana allah baa leh jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay intaa aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigana ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex xalifay jeelka inta ugu yar waa intaas caadil baa dhashay gadaashay caadil cabdimaalik sheekh muuse cooldoon caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey caadil shaygayna wada deeqa waa cadaalad taynu doonayna waa cadaalad maanta waa maalin farxadeed waxaan idinkula dardaarmayaa reer burco reer togdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmin haddii qofka aynu ogolaanay in dhexdeenna lagu dulmo berri kamaanaday ku imanaysaa aynu garab isisiino aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine u eeg qofkan xaq ma ku taagaya mise kuma taagna qofkan ma la dulmay mise lama dulmin weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino haddii aynu garab siin weyno berri waxa weeye adiga wey haddii maanta aanad adiga ahayn ma berri baa ta yaa xiga wey adaa xiga adaa xiga waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayay mid duceeya mid wax qora mid si uun iigu heliya aanan ogeyn ilaahay baa og ilaahay khayr aydku abaalmariyay ilaahay khayr aydku abaalmariyay waan idiin mahad celinayaa hargeysa waa anigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajooga laygu waraystay waa anigii ereydhi wixii igu dhacay u qaadi maayo cidna kula xisaabtami maayo sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa ama colaad baan kugu samaynayaa
أما وحوي وانكار قصنا يا وحوي بقى وان حري وحانا نفري بقى عصب بقى عصب عتب عصب أو كبلا ما هي تاريخ ذي عن صباحي وحي وحا كدم بيا أيوم بينكو حساب طمينا أينو دمانتين تلاي توسيكو يرانينا معنى هذا وحوي مسلمينو كا مسلمينو حق كا مسلمينو ولقيا كا مسلمينو حق كا مسلمينو سوى حوي معنى وحي دعي كو حساب طمينو سيدي النبي يوسف عليه السلام أنا ولا الذي ولا حساب تمين أي أنا نقول أقوى أنا سدين أنا نقول حساب تمين ضدك ولا الذي أنت أسان كسوق جب جبيني يا لأن يرى المناسبة دن قب قابسة إيو ضدك ضدك يا سبب لي مر لبعض جزاكم الله خير وحين يالن دونا مناسبة ضو إيو ما ضلك له ديب مقالة دي ما نميد كتك ماية مقالة دي ما نميد كتك ماية مناسبة ضو إيو جوابك له أو أي نسكو حق ورئيسنا أيها الشيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.